walaalayaal waxa weeye waa ogtiino diiwaangelintu waa inoo dhammaatay ilaahay mahadi weeye si nabadah ee noogu dhammaatay weliba waxaa intaa raaca dhul aanay hore uga dhicin diiwaangelintu ayay dowrkan ka dhacday waxa weeye diiwaangelinta maanta inoo dhacday waxay muujinaysaa mar labaad inaynu nahay dad heshiin kara isku tanaasili kara doorashadan waxay qaadatay waqti badan bay qaadatay laba sano iyo bar horteed inay dhacday ahayd diiwaangelintani khilaaf soo dhex galay asxaabta ayaa jiitamay qoleynkan magaalada saaduunka ina caawiya waxay yidhaaheen quus baa baanu taageero ismaan lahayn way suurtagelisaa inay heshiiyaan laakiin waynu heshiinay alxamdulilahi rabbilcaalamiin taasa waxay suurto gashay inaynu maanta inagoo dhan aynu diiwaangelinteenu wa qabsoonto waxaynu ugu soo kordhay dowrkan innagoo haweenkii iyo dadkii laga tira badnaana nidiyagana qaybtooda hala siiyo marka waxay noqon doontaa doorasho loo wada dhan yahay marka la eego beel ahaan iyo marka la eego dhadig iyo lamaanba ee noqonaysa insha allah diiwaangelintu markay noo dhammaatay waxay nagu waajiba marka ayaan markaasna aan dad wanaagsan keennaa oo xilkasa waxaan waa xil xilku waa ammaano ammaanada ifi aakhir waa lagala xisaabtamaya waa la yareeyey nambarkii hargeysa iyo magaalooyin kaleba degmooyinka 25 bay ahaayeen 7 baa laga dhigay waxaa looga dhigayna waxa weeye degmada markala ilaa waxa weeye dowladda hoose local councilku xildhibaan kastaba wuxuu matelayaa xaafad buu matelayaa hadday markaa 26 June ay 5 xaafadood tahay waa inay 5 qof oo xaafad kasta qof ka yimaadaa uu jooga oo xaafadda uu ka waramaa waxay u ambay ka warantaa waxay baahideeda iyo nabadgelyadeeda si ay marka la qorsheynayo wax ay qorsheheeda ka qayb gasho siyaasaa loo badin jiray laakiin markii la arkay berigii dhaweeto 25-kii inay wada noqdeen 25 wada meeyar ah wada mushahaar qaata ayaa la yidhi ha la yareeyo lama odhan shaqadooda ha ku ekaadeenoo qofka local councilka waxa weeye waa inuu meeyarka iyo meeyar ku-xigeenka moojaane inta kale sanadkii 4 jeer bay fadhiisteen 4 bilood mar bay fadhiisan jireen amba 3 biloodba markaasaa la siin jiray lacag alownisa laakiin mushahaar u qurnaan jiray ma jirin sidii waan ka baxna wixii waxay wada shaqaaleen noqdeen 25 way soo shaqo tagaa ka u marka u yaryihiin min $1,000 bay qaataan waa $1,200 $1,200 MCH bay noo dhisi laheyd dadkii hore geli jiray waxa weeye qofku kiyo macalina kiyo baacmishariya oo shaqadiisii haysta inuu local councilka galaa weeye oo u galo magaaladaa uu degan yahay wanaageeda inuu ku kordhiyo ra'yigiisa laakiin maaha inuu usoo shaqo taga maaha marka waa loo soo shaqo tagay si taa loo yaray waa la yaray 7 laga dhigay hadda waxaan doonaa 7 qof oo hargeysa ah oo xilkasa oo magaaladeena waa laynagu qoslaa dadku way yaabaan markay soo galeen hargeysa waxay yidhaahaan nin baa yidhi markaan airborka aan soo dhaafay baan isdhi haddaan hayn lahaa bii warqadii aan ku ictiraaf lahaa Soomaaliland waan jarjari lahaa buu yidhi dee dad magaalo hagaajisan kara way maqaran bay hagaajin karayaan waa muraayadii qarankeena way caasimadu waa maraayad laana waxa weeye waa naxaa markuu wafuudii noo yimaadaan waddada la soo mariyo haddaa aragtaan waddada axmed dhagax oo xaafadda samaysata la soo dhex mariya waddooyinkii way odhan waa jirjirayn markaa tani wax foolxumo weyn bay inoo keentay dad badan inoo hanqal taagayay markay arkeen magaaladeena foolxumadeeda
أن نرتي من سكتشر كروي لما هو يانكي لما بعم قام قالوا واجي ياس حشيش كمان سكت قالي كروي قدافت بين نقطة قدافت هم بقالين ما جاب واحد دوينا تطبيق تمن قف وخير قبا وريه رجيسان أين ود عينه إن شاء الله تعالى إلى نصوص صارنا دوننا مشرح نوعها مشرح يقول هري أبتياش إنه يقول هري ما بوها بوقتها مركع وحوي أحنا جاي على هالك جيلو كروس جيلو هالك جيل حولك جيل جاي على كروسك أيوة نجري على هذا شاهد سيد أصلاً ما تعرف حفلة دي سوي مي حفلة كلام ما نمان مرجع إن شاء الله يسوي سوت عليا إن شاء الله وقت حسوا كورس ما نكدي جناي ده أبطي يروح علينا ده غير حفلة جوا يا لوكال كوسر كهرجة سنة وعامة يعني ذكر وعي لوكال هكلا بغير حوق اسكو كان هدي الله الى هون انا وما ان شاء الله تعالى وحي ونقب هذا واسين ان شاء الله دوي من هرجيسا وهي لله حدنتي هرجيسا تيني حدنتي هرجيسا حدنتي دوي ما انت وكا سا كم مقتانو اي لا هون حس يوسف ورسم حطوا نولان ها سا هرجيسا ما اكاتين ما انت يا مير كدغناي وين ان شاء الله تعالى اسنان صوصرنا وانا ود عيننا حزب انا وسود عيو ده وحن الى وحل الى ها وحي قفور كسو دعه افكا له وحي افكا كسو بحا قفور كاله وحي كلميه كسو كسو نقدا انا له خاص له وغان ان شاء الله تعالى ده وما سنت عبد يا راضي يا طول ما سنت يا راضي